عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخي ومظلمي لك جرت أن سلامي وادي سلامة سواش عن ويدينا شاورت مجاي وحبيبا ودين بلو آدم سواش شيخ عن ويدينا وحبيان صوماليا كجغرافيا هان وحالة شيئين ودول البرح مرو دول براح ودامده أمران وحالة شيئين يكروا بدنيين ودامده كالعان دول براح مرين أدن وحانا رقنا صوماليا انت هذا بدن su'aalahan gobolka geedo oo kala iyo gobol kale oo badan Soomaali kamida waxaa looga caawadaa biilaan xilliyada roobka xilliyada kale marka maxaa sababi kara waxaan rabaa in sheekh hadu iyo jawaab karin iyo jawaab ma sintiin dhamaantii sheekh dhamaan asxaabta asalaama sheekh waxaan rabaa inaan weydiiyo juqraafi ahaan maasha Allah wax badan oo noo sharaxay asaga si juqraafigan iyo aathaartan wax badan uga ogaado meeqa magaalo ama meeqa dhulkan labada wabi intuu u dhaxeeyso intuu uu researchiga ku sameeyay ama uu tagay uu booqday uu waxaan dabagalay maxay la egyihiin su-aashaan qabo su-aashaas waa ama santin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tamaan waxaa salaamayaa dhegeystayaasha iyo daadiyaasha barnaamijka iyo sheekha bacd asalaam magacaygu waa abdikariim yar cabdullaahi su-aasha aan qabaa waxay sheekha wuxuu sheegay in macnaha soomaaliya hadda laba macnaha laba yubi ay yihiin oo macnaha hadda aan wada ognahay labadaas yubi waxaa jiru yiri macnaha oo ii sheegay hore ujiri jiri laba wabi kale oo yar marka wabi waxaa jiro dahay oo macnaha kasoo bixi jiray kenya haddana sheekha wuxuu sheegay in uu ku dhamaado abaas weyne marka webigaas cilada ku timid oo macnaha ilaa marka hore soomaaliya hadduu macnaha soo gaaray cilada ku timid oo hadda abaas weyne ku hakisay maxay tahay ma dowlad baa xirtay ma wax macnaha natural oo dhan rabbi ka yimid maa ku dhacay su-aashaasaan rabaa inaan sheekha weydiiyo bismillahi raxmaan raxiim jazaakumullah khayr dhamaan asxaabta su-aashana soo weydiisay aad iyo aad uga mahadsantihiin bahaa-uddiin oo kale haddaan ugu horreysiyo bahaa-uddiin waxa weeyaan waa run soomaali waxaa mara dhulbaraha ayaa mara wamaca daalika wadamada dhulbaraha uu maro waxaa laga filayaa in roobkooda uu da-o marka uu yartay sagaal bilood wadamadaas waxaa laga filayaa inay ku baxaan geedaha ugu dhaadheer dunida islamarkaasina ay waxaweyaan lagu qiyaasi kara ilaa 70-80 meter dheera inay gaaraan wadamadaas waxaa laga rabaa dhulbaraha uu maro in markasta doog ay ahaadaan ay agaar ay ahaadaan wamaca dalika soomaali dhulbarihiina waa maraya abaarna kama dhamaato waa jafaaf asbaabtu maxay tahay nacam waa rune bahaudinow soomaaliya dhulbaraha waa mara sax laakiin gobolka dhulbaraha juqraafiyaha loo yaqaano 12 gobol baa dunida ka jirta xagga cimilada markii loo qeybiyo marka nasiibkaas ma helin dhulbaraha waa iska mara laakiin gobolkii dhulbaraha ma qabno waxaa ka bilaabda bartamaha sooma bartamaha kenya down kenya meeshay dhahaan nairobi wixii ka dambeeyey uu ka bilowday marka baynama indonesia iyo malaysia wadamada koonfur bari asia uu maro culimmadu waxay dhahaan culimmada juqraafi waxay dhahaan haddii qof bani aadana lagu heysa dhulka lagu surayta waa dhalanayaa sida geedka wamaca dalika anagu taana si uma helin dhinaca kale soomaaliya dhulkeeda sa haddaan sheegnay waxaweyn wuxuu dhiirisan yahay yacni 12 oo qoy ah iyo 3 oo koonfuur ah taas macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan waxay noqoneysaa 15 mool ama 15 daa'ir oo wareeg marka haddii saa u kala dheerado waddanka haddii koonfuur iyo waqooyi u kala dheeradaan cimiladiisii way kala tagtaa marka 18 gobol hadda jamhuuriya soomaaliya ka kooban tahay waxaa la dhihi karaa 8-9 koonfuurta ku yaala waxaa la dhihi karaa waxaa ka jira cimilad ama gobolka shibhu istiwaa ay la yiraahdo ayaa ka jira roob ay leedahay laakiin siday laga rabay ma aha
أنت كلك الدم بيسا كنت كوندش أما كلابير وحيب وقويك حيقن ورلسك شوفوا سحراء مركا وصوالي ساسي وقالت دوانت هاي روبلا عندو يجرتو إرفاد كاسو حوين أنا وباريهي خدك با مرامو يعني قوبلكي سفاد الربي لها محاين صمعين أغمان تاسن تاسن وجوابيا سؤالش كالحسن بحثي أما المبارستة أنا سكوسة ميني روكا صومالي ذا أنت بدن صومالي قلبيات أمبان أنتقين أنت كحلوة أنتقين ميلي أنتقين وحاوين ورئيسي فربضان بانك سميي لكن روكان وان دوار وضما أغطان تقريبا لباتن كسان لصورة في قارانتون كسان هاد بن أقدم بيسي جيهو دي بدن بانكو بيحني وقت بدن بانكيليني مرقا أغطان طيب كلام عوين والمدى وحصل أخري سي أو سو سميسي بعد سو سميسي من مقالات كذا أخرني أنت كلام عوين حق رئيس أنا سميني لما نقيبها كالدوان إبريش هذا قارن طول دنيسا أيام كده قاتل المبارس لو سمي أي وحاء سدح ويجي إن أذى أت مرتو أت صعته أو روكي أتكته كاسو على دوا مسحي وقيب تلوان عوين دت كروكاسي قارن عيا أو كسو كوري أما علم ولا إن حق رئيس لقى سمي walla banna kala wadadka iska caadiga ah oo dhulka gaalahan geeljirta waa u darnaato iyo dadka ahlu cilmiga ah oo anaga noogu horeeyay cilmigan wixii ay ka dhahay marka taas waa intaas jeedi badan baan gelinay ilaa fadhiis waqti badan baan naga galay ee macluumaad far badan waan ka haynaa dhulkana waxa soo kornayo ilaa hadii muddo far badan ku noolnahay ilaa fadhiis waxa baan noorsanahay kan wili alxamdulillaah antu ugu muhiimsan buurihiisi iyo boolihiisi وادياشيسي يعني داقيسي روبيريتكيسي يعني تربدين هاي تان هاديش الرحادي مركل عن كل عبتو سواشن حسن مرمر وحاويان مقتي وحاويان في غاية وما شرحي كرنو مركي أبحاتري عن قوادينو دي أفمايق مر عن كل عبتو سنو لو كان ميل أري ولا راجرا عذاب لا لولا راجرا باي يجرا بقول يجر هرقان يجر كوني إرحام يجرت جبا يجر دوبي يجرت كفر يجر إدائن يجر فربور يجرت يير والأرنى جرا كلها وكلا دوناش وششالة يعني لوكي أو صومالة إيلت غاران كوفرت صومالة قيب كلا دراسة أو ريسيرش أثاتي شيغة هايت qayb kale may ku faa'iisnay gaal jirta gabayada iyo tiriyaaya yani buurida tiriyaaya diinso ilo dabeer dadans iyo weer markii loo leeyay midalan loo tilmaamay makaba imare roob mal fatoorud murdhi goosi ani markii loo leeyay yani buurida tiriyaaya yani markii min huna gabayada oo gaal jirta gaal ka amaanina baabana ku faa'iisnay ku mid عبد الكريم عبد الله علي سؤال سدين هنجد عبد الكريم ويبقان وانسو لأهران كاري ويبقان سوي بغول الاتسين اللي وايسيني أسباب تمكسان داتك ما إهران شريف وشريف عبد الباري لأهران حباري لأهران وليس كدوي ولي انتو كجراني انجي جيري ولي انتو كورو جران يعني ما إهره ما إهره كلين منك ولي انديدين كالي والبغولو ورسدي بغولو نيف قالي عمل لوي سويري ولي انديدين شريف كصحاباري له ورك عامد اما بلشيدا عاديه لكن مركي لو كهدلو ان حقيقه الجغرافيا ان كهدلو وبيدا اي حاله على شيء كسديه يا ستن الله الله من الله دوين دمدها مرك ويبغاس نو قادانا ان قيب عن دمد قيب نكون دولي شكرا جزيلا لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سأش أخ وحواي وحرواي نن وحكوا جاذو مجال زيلة زيلة وح مخلينا تاني مجال عجيبة مركا أنا وحدي كتافتار وشيء هذا شخص لا أكبر كي أوكي شيخو شيكو كأن خيالي يعني كلام حقيقي جي كرو لكن كل هذه شرحات بيدون وكبكول وكل اللي رو ويبا او هوس مارا جيرا ليركولي مدام ادوبيا دوكشي كياسي ويبا سوالا كو جيري
هدي والكجرة وكلا بيوشي وكلا مديل بيوشي هدوين على ريب كولك سسيتنا مرق قارو هاد بسنة دي ويدين بوي ولو كوليا يو بيلا بدنا جرتا كما ما يسببي وبقاسن ولا كجرة كده سؤالا نقبتها سيدة ما سنتو شيخ وحاوي دي لها سؤال نولك نولك أو كإيمانا يو إن أوار كده عدو معناها ما أصاب لوكاس أواركو لع بي الآن نقكرتو بيها بدنا نقنع أوار ما حاسب نقكرتا أو روب كان وما هو أو نعيدك لأوروب كدان ودعكرتا إلهي ووترق لكن أسباب أياجر أو لوكا نقكرتو إن أوار نقطو ما حاسو شخص سويدي لها. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولكن وهري سؤال زيلع زيلع هاي كتالا ماشي وشي سوماليا وعين دبرك كويسة بدأس هاي أفن قانك عدمت بدان وحوين بوساسو يعني لا سكري بربرة بلحار إلى زيلع بدان أي مرتو حوين بدأس وعلي هذا gaan ka aadameed laakin jabuuti markii la gaaro waxa bilaabaneys bada as al bahr ahmar hududna waa weyn waa ciriiriga baawmanta ciriiriga baawmanta buqoy ka xiga waa bahr ahmar ama bada as aga comfort ka soo xigana waa gaanka aadameed gaanka aadameed wuxuu ku dhamaada waa raas gardafay wixii ka dambeeyay waxa si bilowda badweynta india markii magaalada zeyla waxay kamid tahay magaalada ugu qadiimsan ee Soomaaliya magaca Zeylaan waxa weeyaan waa Hindi oo yeelayrada waa gobol magaaladaas waxa weeyaan waa magaalada waxa la tilmaamay aaminsan yahay awwal madinatin dhahar al-islam fi al-qarn afriqi yaani magaalada ugu horeysay islaamka ka soo daahira oo muslimiintu ugu horeysay yimaadeen geeska afriqo dhan waa harunta laga gaarsiiyay islaamnimada markii laga reebo Muqdisho Muqdishoyn way madax banaan tahay aanay waa harunta labaad oo iftiinka islaamka ee gaar markaa magaaladaasi waa magaalo qadiima magaalo ganacsi ah magaalo taariikhi ah markaa mana ka fog magaalada Djibouti ee Jazeera Bakureexna ma jazeerado waa ugu muhiimsan tahay jazeerada ee Saaduddin yallaas markaa waxa ku yaala leerada Masjidul Qiblatayn sayf laba qiblood baween qaar kamida warku way ka badiyaan oo ay dhaan intaan rasuulka sallallahu alayhi wasallam magaalada madiina aan u hijroonin ay muslimiintu meesha ay tageen warkaas oo way iska baciid aan ka hadli doono markaan gaarno taariikh islaamnimada ay soo gaartay Soomaaliya laakiin magaaladaas waxa ay ahayd magaalo ummadaha bani aadamka ay ku dhisan oo hindi haday tahay yahuuda yemeniyiinta Soomaalida cid kasta ay abdiganeey saaso kala waayeen inay waxa isku xireysay dhamaan baamishtarka geeska Afrika iyo kaas kale oo aan jasiiradda Carab ila Iraq iyo wadamada Sham marka magaaladaas magaalada u qiimo badan bay ahayd xitaa Soomaali dhan ayaa mar la dhigiray bilaad Zeyla kadib haruntan oo Islaamka laga faafiyo xeer ayada sameeyay waxaan wax laga sameeyay dawladdi ka tanaysay Zeyla ayaa ahayn haruntaasi labaad xeer ayaga sameeyeen xeer waa magaalo qadiima ayada laakin Zeyla ma gaarto waa farci haruntii saddexaad ee geeska Afrika aanu laga faafiyo waa usuusheen oo yeesheenii hore in adare ama har ay deganayeen baa la aaminsan yahay xilligaas markii la soo gaaray ka hadli doona Zeyla aniga shakhsiyan waxaan tagay 2016 ayaan tagay ayaan ma soo joogay oo magaalada hadda baabaday ingiriiskii baan u sababay inay baabado oo magaalada asiga aan tagay yani go'doon ku soo rogay oo wixii waa laga bixi kara laakiin lama gali karo marka taas daraad dadku ay ka soo baxeen burburkii waxa ka faa'iideystay magaalada Djibouti Hargeysa Borama saddexdaas magaalada inay abuurmaan magaalo waaweyn ay noqdaan waxa uu sababa burburkii ku dhacay magaalada Zeyla haddii marka aathaartaas qadiimka waa laga helaa laakiin aad ba dhaawac farabadan ba gaari magaalada hadda saas aan oo baabaad u baabaa sanway culimo farabadan ba ka soo jeeda oo culimo islaam kamida Al-Xaafidh Zeylaci ninkii leerada 800 sano ka hor dhintay oo ku tisa dayalan
مرك زي العشية كده دارت، لكن إن شاء الله مرك نسوق قارنو مقالوا إنك تاريخي يا صوماليا إنك جهل الدونة إن شاء الله تبارك وتعالى. ساس وكله بكول بكول وبي هوس يا مرا ساس بكول كده خاص كم وبي هذا أول هوس يسي مران الدنيا دنا أوبلا تبلاه قلنا إن جيولوجية علماء كوتا خاص علم الجيولوجية يعني يقحنا قلنا ريج جهد أي قلنا ريج لا إسمه قلنا إلى وبي له أول هوس يسي مرا لكن وح وبي له هذا مرك إلى أول هوس يسي مرا بغل متر لا بغل متر سدح بغل أقرب بغل متر أي جرت لوك هوسيسيا وبيده سي مران وأنهار الباطنية بالرغم من أنهار جوفية وبيده سوي جيران بقول وي مران دوني أنت هذا كان ميل فربض بي مران ميل عقار لا ما هلا أبي لا أم باك جرت مرك تاس واساس سؤال شو قدم بيسوي لك أنا ويدي أبار محاك هنا ما شاء الله سؤال مهم أبار تو أروب لا أيا كنت إلهي با أس قدرت إلهي لكن سببت معيته علميا أبار وحكينتا سدح شيء أيا كنت مركي أنا كهلينين قضية شرعية كما هدين إلهي ومد بادن بسميسي وطاس كتك مركي علميا لو سمية وحق ساينسان لو هدينو أما جغرافيان لو هدينو أبارت وحكينا سدح شيء سدح ذا شيء وحيو نبان يعني الأسباب بني آدم حقيسي قيبي كنغان كرتا قضب كوكوات إني ديرتو أي بابا الله أو دي فرح بدنيد أو روك أي كتيلي دي لبابي أو لجارو أو روك الصح أو نباد قول لغا سمي وكاس روما إمانا وعاكلو السبب روبك أبارت كان روب لعانتو حكينا إني دبال أي جرتو أو سحرها سومرت marka dabaamada hadda qoyga Soomaaliya iyo Puntland iyo galada asbaad Roland oo dhaw waxay ka mid tahay dagaal jasiirada Carab saxaraha si waaweyn ama saxaraha Afrika ama saxaraha oo dhulka Carabta dagaal ka soo baxday ayadaba oo man ayaa hawada soo martay marka uu mibax biyo cirka ku jiray ay baabaysa bixilaf dagaal konfurt waxa roobku u badan yihiin dabeel ay soo martay badweynta India oo mibax biyood farabadan ay soo qaadatay ayaa soo dulmartay way waraabisay marka asbaabaha roobka keeno waxa kamida ilmiyan waxay culimadu saynisku waxay leeyihiin oo mibax biyood badda ayaa oo mibax sameysa oo mibax cirka gala dhulkan saas oo kale oo mibax kale ayaa ka baxa evaporation kaas oo dhulka ka baxa ayaa waxay isku bacrimiyaan weeda dhexe marka dawri baa sameysma roobka saas ku marka إن دباشاسي وقلالك ومن وصحراء كتمت أيضاً واحي كانت روب الآن باي كانت أبار تقضب سيدحاد وأبارها كانوا حاكم إذا إن أمد روكاسي أي ديكتو عن البحة هين أصلين أوكال أيتا إذن روب فربان بجماد خوبك لقمان فايديست بي حرين الله مسميه وميل قوما كيستهدو marka taas daraadeed waxa weyn markii roob uu yimaadana laga ma faa'iideysto ayama ka dibna waxa weyn fatahad biya dhacay markii la leeyahay biya sadii meel u geysan la biya xireen loo sameysan la aanne di roob tan sanad ama fasal oo dib u soo dhaco waa laga faa'iideysan karay biya hore loo haystay marka abaarta lagu sheegayo waxa weyn waa san hadda bay dhaba meel aan ka fogeyn jooga oo shaadan Cabdulaahi Raado biyo diyaarsaday daaq buu diyaarsaday oos gaar u abuurtay waa ku taagalay abaarihii dhacay mataan wuxuu leeyahay ani dadka ka maqla abaarta ane marka saddexdaas abaarta lagu sheegay saddexdaas in dhirta la jaro oo dhir laan meeshay ka dhaawa inay dhulka ay soo marto dabeelo in dadku aan ka faa'iisanin naxmada Ilaahay keenay intaasan u jawaabayaa adoo maasad shaqadan aad u mahadsan tahay aqyaare waxaad in soo xasuusinaa qolka inaad follow dhahdeen waad weelid iyo sheekh si oo programyaasha soo socod dhana ula socotiin isniin kasto maxaa laga hadlaa taariikhda Soomaaliya jimcadana maxaadaro waaye su'aalahana maxaa qaadanaynaa saddexdi su'aal ugu dambeeyse waqti gaba gaba hadda marona mikrofoonka daagra aleen ana idin soo qaban doona inshaallah mise gacanta taagada hoos joogtiin
السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جميعا. وعليكم السلام ورحمه الله. كان لما تشاء خير الله سي وقتي وسني ورا وارقت هذا نينك فايده يو سؤالي ما يبقى تعلق ده ان شاء الله سبحانه وتعالى وركست بارك تبع وارقت دياري او ولا كصعبين قدرت مرك ما يك ارغاني احاديث انت ياك عرورتي لانكي ارقت هذا ربد ان جيس انت ولي الهي غارنتي وخجري عدوك لا كدرايو كقاداو iyo lanki haaso bi intihaana galaw miisaanka lanki qiyaana walaasi islaamka lay khaaska iina qofki aaminsan diinta muslimka oo ki diin dhakada lay hadii us walaas had gudubka soo bi saameentaas ka weel dhaase ilaan gaalada ma ka arag hooyn iyo dhumb way la rewadan jor xibi ka dhisan wal qasaare iyo deeru hoyoona majara marka dadka oo diin ahaan diinta islaamkan aaminsan lay hadii iyo diinta oo ka had gudubaan uquubadaas ay saameeyaase gaalada lagu maklamiya مس عام واي حديث كما كان رموغا سيكو هذا لو جزاك الله خير سؤالين تاسلو اوكي وما تنتا وهيرو جيوغرافيكا او سوماليا ما انت كو جيرني لكن شيقا ودافاتا سؤال شلابات محاسينا احمد سوري باهودين ادي قاضو احمد سدح ذا سؤال انت سيتي كو حرمايان مركاني باهودين horta marka hore way idin karaa ligelina amar laad asoolaabti oo sharciga jibi akiisay saruur sabab jir awtooda ani waxa ay horta arday oo geology barto sheekha waxa weydiin lahaa su'aal oo kaag dhow hadda gabadh hadda weydiisay waxa la sheegaa eel ilaan meel yiraado in ay leedahay ama dhul hoose ay tahay oo la gali karo oo sida ay gabadha daaybay ka dhawaajisay oo kale oo wabi maraayo marka ilaan si kooban waxaan ka codsanaa sheekh inuu warbixin kooban naga siiyo waan mahadsanahay mahadsantaa bahuddin ahmed legend assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sun salaamay dhamaantiin karaan sheekh saeed xeelo la siya idan salaamay su'aali wali waa dhulka saman soomaali dhinameeje jara oo juqraafi han dhulka saman aan tan badan madama buri boholo ii dhul banaan ay dadinay marka su'aal intaaso ila ma santin ma santa ahmed shaqadan adaan ku soo gudbiyay mikrofoonka markaanay saddexdi su'aal ugu dambeeyay waay bismillaahir rahmaanir rahiim su'aali aw hero i warsade markii annagada khan faadil su'aal si wal muslim igaala nashal qaado ma yaani zunubta oo bani aadanka sameeya kullaha may saameyaase almuslim walkaafir isku si an saameyaas haddii matalan bulshada dunuub badan galla sida baag oo kale oo la khafiifiyo oo kale ani meelar umad xadiidka may baaya haddii umad baagga iyo miisaanka khafiifiyeen ilaahay ruuxa ku reebada haddii umad faaxisha sameeyto ama zinada iyo tumashida badato cudurro lanka saane oo horey lan arna la kasalida barnaamij caam ah waay laakiin yacni gaalada oo baleer gaalada yaba badana fiisa ka dhisanta laakiin xuquuqul cibaad haddii odoomaha la dulmiy yacni eqatan masiibadaha degdegaasa ee odoom ilaahay waaye odoom kala dulmiy taas meeshaana samatan in masiibada khasaaradaha degdegda marka caalim cusub culimmada islaamka kamid ee meel warsaday dowlad gaala laakiin cadaalad ka dadaalasa cadaalad bulshada laga jeeda yani ka dadaalasa xuquuqda bani aadamka ogol iyo dowlad gaala oo laakiin daalimada dowlad muslimka laakiin dulmaja iyo natay dulmiga bulshada ka badan ruja baagaleen sheekh asmiga jawaabi tabaqa dowladu al kufri la ala dal dowladii oo gaala tusku jir karto nibad barwaaqan oo kurta laakiin dowlad muslim haatay ama gaala haatay dulmi ma kan wala soomaan ka jiraa suu'aal marka tan intaasan ku jawaabay insha Allah taala sharciyada islaamku waxa ay ku hadlaan in aad ka dhanayay ka waajahayn maay gudana ma ka qol gaar ah muslim walan goona laakin muslimka si gaar ah lanka xisaabtana laana aan ka muslimna ma madha hadduu qaado ku baadeen dadka tisbaata sida gaar kan ay qaaban yelan ay qaabe laana ma la raay masuuliyad oo ilaahay us kala ballamay us ballan ku baa saana ma ballan tan taas ku erre dhulka siman ee Soomaaliya ee u badan yahay yacni gobollada labada Shabeelle iyo labada Jubba iyo gobolka Bay Koonfurta Gedo
أنتبهن روك يرسمن روكاسو السهول الساحر ولا شيء يعني وبيده ميل مراين لكن قيد كوزيته أنا قبل لبض الشبيلو بما فيها بنادر نكترس دمنا حمر إيو لبض الجوب ده هاي جوب ده هوسه تاس إيو كونفورت باي تاس إيو كسم أو سهول أرقا يعني فالي راين و ودوك ارتفاع جي كويري اما جوجي كويري شامبول متر كويري يس يس سهول أرقا اما دوك السمن اما الدوحظة لأ مركا كونفورت سومالك بادن غاران قبلاباس انا شاي ارض الله بهال الدين ما شاء الله وانا كاقام بلينا اينا البرانيسو الجيولوجية وعلم دقيم بادن وعلم طبقات الارض مركا انهارت اما ويدلو قوصو دي مارا وكان دي روب كان فرح بدن او الى سبحانه وتعالى كيني انت بدن بياس لوكي غلا و دوليلو لوكو ليك غلا هوس مركه وها مرى يعني هوس وها مرى مركه بي او بيداس او هدا ان شيغني جيولوجي هان دول فر بدن انت لباري بي هوس لغا واي بج لكن بدي لوكين سو سومالي او هدا ايتيل كان ال ريغا دلا قود aya la xeer dalilin dilgu xeer badan marka wa fil ad qitaan mutajawirat marka quraanku leeyahay waxa mutajawirkaas waxa soo hosgala ma soo hosgalaya tabaqat al-ard yani dhulka tabaqat oo hoos u dhaya taqriban banaadin ka hada 500 ila 600 inuu dhaafay ma filan متر والله كنت لغتني وعليش شدالك لغضا انت اسوالك بذن كرا كليد قابات برنا يدراسة السيوة لكن سؤالش هاس جواب تيدي ان شاء الله وصنت ماذا شيني كلا وان كينا ايضا فافاسا لكن قلت هان واحد حقيقة ان روكوسي سيمران وبيوب قد وطنبضن اعلى فربضن لغضا تبوين فربضن لقليا ومدرق ورابيو وبيدا سوي سعودان وعيلة ترد كبضن waxaa hadda baydhow waxa la ogaaday labo weebiba marta laakin bihi baydhow marka lagu sheegay jiray biyo oo hawayaan meel dhow ay marayaan bay ahaayeen oo isla markaana jiilalka la gaarana ay iska engegaan marka waa su'aal muhiim ah cilmiga geology waa cilmi aad u tir badan oo baraka badan culumta geography waa laamaha geography la barto oo qiim badan buu ka mid yahay waa marka waxa geology-daas iyo topography-da ayaa oo iyo barashada maababka oo topography-da badan aan ka fogeyn ayaa u qiimo badan baa leeyahay markii culumta geography-ga la barto marka webiyadaas marka intaas aan ka dhahay dhulku uu sii maraan biyaha meesha maran waa biyaha asalka roobka keenay oo dhulka dhexdiisa ay ku keydsameen hoos ayaa waxa jira dhagaxan oo sibsib ah oo aan ka dusi karin ba hoos jira marka halkaas ay u keysiyeen way socdaan ila far badan oo ila wadama ila wadama kale u sii gudbaan biyahaas markaas way socdaan isku soo noqdaan marka cilmigeedii waxa daaweyn aad buu horumaray culumta geology culumada geology-ga bartay iyo qalabka hadda soo saaray iyadana eelka la qodin baa waxa weeyaan biyihiisi ilihiisi inta meter la gaaray awood biyahaas ay leeyihiin midibka ay leeyihiin dadanka intaba waxa la soo saaray natiijadu waxay soo baxaysaa iyadana eelka la qodin marka aad eedo maasantin jisaa kuma laqeer.